ciidamada milatariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan qayb ka mid ah. Waxa ay ku sheegteen in ay ka gaareen guulo fara badan. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in gaari Cabdi Bila ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab ay kaga carareen deegaanka Buuq Aqable ay ku gubeen halkaasi. Howlgalkani qorsheysan ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Danaba iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa intii uu socday waxaa la sheegaya in ay ku dileen 12 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale howlgallo ballaaran maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan saacadihii lasoo dhaafay guulo fara badan ay ka sheegteen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kacdoonkani tan iyo markii ay ku dhawaaqday waxa ay la wareegtay deegaano dhowra kuwaasi oo horay Al-Shabaab uga talin jireen. Waxaana ay sheegtay in dhowr maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen intii uu socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ka socda, kaasio marba marka ka dambeysa dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegayaan deegaano cusub oo horay uga arimin jireen Al-Shabaab. Mariyan Cali Nurmariza, CBA TV, Muqdisho.